أعلن سيدي ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنوغو عصوبتاي مع السند كسودوا هذا ورك قلمني مي أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنوغو عصوبتاي سبسكرايب سار قم بيلك فرد داو وركي ودن بي وقلمني ما أحد أخوض بحساسي أي نصو سعودو فضلاً نلاتشوك حق حساسي جنرال إندا عدي هداد نباد ويدو الدقال كوا الشرف أيو يري فرماجه ليسك داشو General Yusuf Mohamed Siyad in dhacday oo ka tirsan saraakiisha military ee hore Soomaaliya ayaa sheegay in dalku uu marayo xaalad adag mana ahan buu yiri wax hadda bilowday runtii xaaladda Soomaaliya meel adag bay mareysa mana ahan wax hadda soo bilowday 4 sano ee la soo dhaafay waa soo socotay ayuu yiri General Yusuf Mohamed Siyad in dhacday isagoo la hadlay warbaahinta ka yeen ayuu yiri waxaad ogtihiin weerarkii Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame waxaad ogtihiin weerarkii Cabdi Qaydiid waxaad ogtihiin weerarkii Haanta dheer waxaad ogtihiin weerarkii Bariire waxaad ogtihiin weerarkii madaxweynayaashii hore ee dalka iyo kuwa kale badan oo ugu dambeeyay kii General Sadaq lagu weeraray marka dadkaani xamar degan ayaa dad dowlad jecel ahay maahe ee dalka mar horu meel qalad maray xukunkiisu iyo mas'uulkiisu uuna galay gacan shisheeye ayuu yiri General Inda Cadde ayaa taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka General Maxamed Tahliil Biixi ilmo adeer la farmaajo ku eedeeyay inuu madaxweyne farmaajo u qaabilsan yahay fulinta howlgallada isla markaasina uu hoggaaminayay sida uu sheegay weerar hal habeen ka hor lagu qaaday General Sadaq Inda Cadde General Inda Cadde ayaa sheegay in General Biixi uu yahay taliyaha qarsoon ee ciidanka xoogga dalka sidoo kale waxa uu sheegay in General Biixi madaxweyne farmaajo iyo taliyaha nabadsugidda Nisafaad Yasiin Haaji Daahir ay burburin ku wadaan dalka sida uu yiri hay'adaha dastuuriga ahi sida baarlamaanka golaha fulinta iyo madaxweynaha intaba cid sharciyad haysato ma jirto waxay ku fadhiyaan sharci darro iyo afgebi waxay ku fadhiyaan dulmi iyo hantida ummadda oo ay boobayaan oo canshuur ku sheegayaan waxay ku fadhiyaan wax ka baxsan maamulka iyo xitaa bini'aadinimada ayuu yiri General Inda Cadde waxa kale oo yiri shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay naftiina maalkiina iyo cirdigiina difaacda maanta ninka meeshaan jooga waqtigiisa waa dhammaaday 4 sano ayuu ku ekaa wuu diiday doorasho iyo nidaamkii uu ku yimid General Inda Cadde ayaa tilmaamay in dagaalka uu sharaf yahay mar haddaad weydo sida uu sheegay nabad amni maamul iyo ixtiraam dagaalku waa sharaf haddaad wax kale weydo dagaalku waa sharaf haddaad nabad amni maamul iyo ixtiraam weydo dagaalku waa sharaf dagaalka hadda la galayo sharaf waaye ayuu sii raaciyay General Inda Cadde hadalka General Inda Cadde ayaa imaanaya xilli saraakiisha iyo ciidamada dowladda lagu eedeeyay inay siyaasadda ku dhex milmeen xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee muddooyinkii u dambeeyay dalka ka jiray ayaa waxaa sii culaysisay muddo kordhinta loo sameeyey hay'adaha dowladda iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo General Inda Cadde waxa uu leeyahay dagaalka waa sharaf reer Muqdisho ee isku dul kiciya dadkaani afgembi ku jooga dalka dhinaca kale taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa amray in la xiro 7 ka mid ah ciidanka booliiska degmada Hodan oo habeen hore laga soo xiray gurigii taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir Sadaq John kuwaasi oo la geeyay aagga Shirkole Arbacadii oo ahayd markii ay shaqaaqadi bilaabatay ila wareedii lagu kulsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka oo deganaa meel u dhow guriga General Sadaq oo ku yaala Shirkole uu yimid generaalka oo watay ciidamo badan kadibna uu ka qaatay mobeeladii General Sadaq ayaa markaas kadib todobada askari u sheegay in uusan diyaar u ahayn in uu dilo ama uu hubka ka qaato maadaama ay yihiin dhalinyaro uu waqti badan horay u geliyey oo uu taliyahooda ahaa hase yeeshee ay u tagaan taliyihii soo diray uuna sheegay in uu soo fasaxay taliye Sadaq wuxuu sidoo kale u sheegay in mobeelada ay gacan amni ahi ku jiraan isla markaasina ay mar kale soo doontaan haddana uu sababo amni ugu reebay taliyaha ciidanka booliiska ayaa askartaani markii ay u tageen amray in la xiro waxaana lagu eedeeyay dacaayada amni maadaama ay ka soo tageen goob ammaankeeda lagu haleynayay weliba iyadoo aan wax dagaal ahi dhicin waxaa sidoo kale lagu qabsaday sababta aysan ula dagaalin markii ay u yimaadeen ciidanka Sadaq John gabi ahaanba xabsiga ayaa la geli xaaladda magaalada Muqdisho ayaa hadda degan balse waxaa weli jira jawi colaadeed oo ka dhashay dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee xalay dowladda Soomaaliya ka sameysay saraakiisha qaar oo ay aaminsan tahay inaysan diyaar u ahayn weerar ka dhanahay Sadaq John fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah Axmed Madobe oo weerar culus ku qaaday farmaajo baarlamaanka Puntland oo gabi ahaanba qaadacay muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday
aan ku horeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa ku laabashadiisii Kismaayo kadib faahfaahin dheeraad ay ka bixiyay fashilka ku yimid wada hadalladii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada go'aankii baarlamaanka iyo doorashooyinka. Axmed Madobe ayaa marka hore shaaca ka qaaday in laga gudbi waayay arrimaha gobolka Gedo amniga aftida dastuurka arrimaha Soomaaliland iyo ka gudubka awood qaybsiga ee beelaha 4.5. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale eedeyn culus u jeediyay madaxweynaha uu waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga oo sheegay inuu god dheer ku sii riday dalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu soo jeediyay in laga hortago qorshaha Farmaajo si dalka loo badbaadiyo ugana dhacdo doorasho xor iyo xalaal ahi. Dhibaatooyinka uu ka hadlay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxba kama jiraan waxa uu Soomaaliya ku riday god dheer haddii aan maanta la iska qaban dalka dib ayuu ugu noqonayaa. Jidadkii ayuu ka xiray dadka Muqdisho waxaana u sii dheer habeen walba cabsi doorasho sharaf leh oo xor iyo xalaal ahi ayuu shalay ku yimid mana wanaagsana in uu ku daydo afawarki iyo meelo kale ayuu yiri madaxweyne Axmed Madobe. Waxaa kale oo intaasi ku sii daray in heshiiskii 17-dii September laga doorbiday doorasho qof iyo cod ahi oo laga leeyahay dano gaar ahi sida muddo kororsiga la sameeyey. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo ay Soomaaliya ay gashay xaalad cusub kadib go'aankii baarlamaanka oo ay si weyn uga hor yimaadeen mucaaradka Jubbaland Puntland iyo beesha caalamka. Dhinaca kale baarlamaanka Puntland oo go'aan ka soo saaray muddo kororsigii Farmaajo. Golaha wakiilada maamulka Puntland oo kulan xasaasi ay ku yeeshay magaalada Garwe ayaa go'aan ka gaaray muddo kororsiga Farmaajo kadib cod ay arrintaasi u qaadeen. Kulanka baarlamaanka Puntland ayaa ugu horreyn waxaa khudbad ka hadlaysa xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka ku jiro iyo khilaafka doorashooyinka ka taagan u jeediyay baarlamaanka madaxweyne Saciid Dani. Kadib khudbadii uu Saciid Dani jeediyay ayaa waxaa guddoonka ku dhawaaqay in cod loo qaado go'aanka maamulka ee ku aadan muddo kororsiga uu sameystay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kulanka baarlamaanka Puntland ayaa waxaa soo xaadiray ilaa 52 mudane waxaana qaadacay muddo kordhinta uu sameystay baarlamaanka Soomaaliya 49 mudane. Hal xildhibaan ayaa diiday, laba xildhibaanna way ka aamuseen. Kulanka ayaa waxaa si wada jir ah ugu doominayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo labadiisa ku xigeen ee Cabdicasiis Cabdullaahi Cusmaan iyo Ismaaciil Maxamed Warsame. Waxaa weli socda la tashiyo madaxweynaha dowladda Puntland la leeyahay golayaasha kala duwan ee dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyadoo dhowaan Puntland soo saari doonto mowqifkeeda ku aadan muddo kordhinta uu sameystay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Go'aanka ka soo baxay baarlamaanka Puntland ayaa ku soo aadaya xilli beesha caalamka ay xalane ugu wacday madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo, isla markaasina lagu wargeliyay go'aanka ugu dambeeyo ee beesha caalamka oo ah in dalka ka dhacdo doorasho lana aqbali doonin muddo kordhinta haddii ay taasi dhacdana la saari doono cunaqabateyn aan weli nooceeda si rasmi ahi loo ogaanin. Si kastaba ha ahaatee, Farmaajo waa la kari la'yahay, weli waa uu ku dhagan yahay. Dadka garbihiisa taagan ee la tashiyada siinaya ayaa bohol ku ridaya mana u naxayaan. Fahad Yaasiin iyo Qadar Gadaal ayay ka taagan yihiin xaaladda dalka Soomaaliya, dad u diirnaxaya ma ahan. Farmaajana waxa uu leeyahay dalka qabkiisii ayaa soo laabtay. Musharax Abshir Feero waxa ugu baaqay dhammaan siyaasiyiinta musharaxiinta ahi kuwa afgembiga ku haysta waddanka iyo ganacsatada iyo dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan iyo kooxda Al-Shabaab dhammaan in loo wada istaago bisha barakaysan darteed in la caawiyo dadkeena dhibaataysan ee danyarta ahi ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Aan aragna Soomaali oo isku wada duuban oo wanaag ku midoobay waana awoodi karnaa, ayuu yiri Musharax Abshir Feero. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.